booliska Soomaaliya ilaa ay xalay ma nasan oo saacado kooban ayay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan ilaa ay lix eedaysane oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen dilka Allah u naxariistay Cabdi Naasir Dahable oo isagu ahaa shaqaale ka tirsan hay'adda duulista reerka Soomaaliyeed kaas oo gelinkii dambe ee shalay meedkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir boolisku markii ay meedka soo qaadayeen dabcan guriga marxuumka Allah u naxariistay waxay ugu tageen cadeymo kala duwan jirkiisana dhaawacyo kala duwan ayaa ka muuqday taas oo dabcan qofka soo arkay meedkiisa tuhun badan ku abuureysay oo ah in dilkiisa uun cid ay ka dambeysay taas waxay keentay boolisku markii ay xarunta dambaysay CID-da keeneen meedka marxuumka Allah u naxariistay in durbadiiba ay soo xirxiraan ilaa lix eedaysane oo iyagu degnaa guriga marxuum Cabdi Naasir uu ku noolaa dabcan gurigan uu ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir saddex dabaq ayuu ka koobnaa waxaana la soo xiray lix ruux oo qaarkoodna xilliga falkan u dhacay guriga joogay kuwana siyaabo kala duwan uu xiriir uga dhexeeyay Cabdi Naasir baaritaanna ayaana ku socda oo waxaa loo xilsaaray saraakiil gaara oo booliska Soomaaliya ka tirsan xarunta dambaarista CID-da ayayna ku xiran yihiin saddex lixdaasi ruux ee eedaysanayaasha ah meedkuna halkaa ayuu yaalaa oo ilaa hadda baaritaanna ayaa laga raadinayaa waxyaabaha sidoo kale booliisku markii guriga marxuumka ay tegayeen ay ugu tageen waxaa ka mid ahaa waxyaabo muujinayay in loo adeegsaday dilka marxuumka waxaana loo badinayaa in ciidi lagu dilay oo xarigxarga loo adeegsaday dabcan sidaasna waxaa sheegay saraakiil booliiska Soomaaliya ka tirsan oo markaasi iyagu baaritaanadan qayb ka ahaa waxyaabaha soo edel markii booliisku ay arkeen ayaa kaliftay in saacado kooban ay uga jawaabaan oo ay dad u soo xirxiraan inkastoo baaritaanadu socdaan oo aan laga hordhici karin natiijadana saacadaha soo aadan booliisku laga filayo inay markaasi shaaciyaan dadkan eedaysanayaasha ah dabcan waxaa naloo xaqiijiyay inay ku jiraan xubnihii ugu dambeeyay ee xiriirka la soo sameeyey marxuumka markii taleefanadiisa la baaray oo markii ay meedka keeneen xarunta dambaarista durbadiiba howlgalkooda gaarka ah ayay bilaabeen waxaana ku suuragashay in hadda eedaysanayaal lahaayo marxuumka Allah u naxariistay Cabdi Naasir waa reer Soomaaliland gabili ayuu ku dhashay 32 sano jir ayuu ahaa sida booliisku warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen ay ku muujiyeen shaqaalaha ee duulista reerka Soomaaliyeed ayuu ka tirsanaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha firfircoon ee muddada dheer ka shaqeynayay hay'adda duulista reerka Soomaaliyeed goordhu ayaa la xaqiijiyay inuu dib uga soo laabtay waxbarasho dibadda ah dalal Jarmalka Ingiriiska uu ka mid yahay ayuu socdaalo ku tegay laakiin naxdin ayay noqotay markii maanta la sheegay ama gelinkii dambe ee shalay la sheegay in meedkiisa lagu tegay gurigii uu ka degnaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyadoo markaas xilligaas aan la ogeyn dilkiisa in isagu uu isdilo isceejiyey ama uu markaas isagu markaas si iskiisa isku qaarijiyey iyo sidaas oo kale in dad ay ka dambeeyaan laakiin maadaama hadda dad ay u xiran yihiin waxaa loo badinayaa in dilkiisa ay shakhsiyaad ka dambeeyeen waana suuragal lixda ruux ee hadda gacanta lagu hayo qaarkood in ay ku lug yeeshaan in iyagu falkan ay ka dambeeyeen maadaama su'aalo adagna la weydiinayo booliskuna ay markaas u xilsaareen kiiskan saraakiil khibrad gaara u leh baaritaanada la xiriira kiisaska noocan oo kale ah wixii macluumaad ay ku soo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil uu raali ka noqdo.